wafdi ka socda muasasada khaliifiya alkhayriya ee dalka isu taga imaaraadka carabta laga leeyahay ayaa madaxdaasi waxay booqashooyin ku tageen magaalooyinka qardho ee gobolka karkaar iyo magaalada baran ee gobolka sanaag waxaana ay la kulmeen madaxda dhaqanka ee deegaanadaasi iyo mas-uuliyiin ka tirsan puntland wariyaha rt uga soo warama gobolka karkaar cali dhoolayar ayaa faahfaahinta warkaasi qardho ka soo diray wafdi ka socday muasasada khaliifiya khayriya oo laga leeyahay dalka imaaraadka ayaa soo gaaray magaalooyinka qardho iyo baran waxaana siday diyaarad khaas ah oo ka soo qaaday magaalada abudhabi wafdigan ayaa ku soo hormaray magaalada qardho waxaana ku soo dhoweeyey maamulka degmada qardho maamulka gobolka karkaar aqoon-yahano siyaasiyiin iyo bulshada qeybaheeda kala duwan wafdigan oo martiqaad khaas ah oo dhaqan ka helay boqor burhaan ayaa intii ay ku sugnaayeen wafdigan magaalada waxay la kulmeen boqorka boqor burhaan boqor muuse oo casumaad iyana u fidiyey sawiro muujinaya taariikhda hogaamiyaashii dhaqanka soomaaliyeed iyo caanaha geela oo dhaqan ahaan soomaalida ku weyn geedka meediga ayaa ka mid ahaa waxyaabihii lagu soo dhoweeyey wafdigan runtii farxad aan la koobi karin aan ku soo dhoweynaynaa wafdiga booqashada noogu yimi maxamed khaliifa iyo asxaabta la socota waxaan leenahay ku soo dhowaada waddankeennii dalkeennii walaalihiin aada iyo aad baanna booqarshadiinna ugu faraxsanahay aad halkan igu soo booqateen anoo ku hadlaya magaca ummadda soomaaliyeed meel kasta joogto waxaan leeyahay soo dhowaada soo dhowaada walaakin xaqiiqatan alcalaaqa mish mina sana aw santiin وهذا التاريخ لا بد أنه التاريخ هذا لا بد أنه يعرف للجميع يعرف للأجيال السابقة والأجيال القادمة للبلدين لأبناء دولة الإمارات للجيل الجديد ولا أبناء الصومال الجيل الجديد أما الأجيال السابقة جزء منهم حد عنده علم بالتاريخ وجزء ma عنده ناقص dhanka kale waxaa iyana si weyn loogu soo dhoweeyey wafdigan ka socday muasasada khaliifiya khayriya oo laga leeyahay waddanka imaaraadka carabta magaalada baran suldaan saciid suldaan cabdisalaan suldaan maxamuud cali shir oo casumaad u fidiyey wafdigan ayaa ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee baran waxaana la guddoonsiiyey hadiyad faras ah oo loogu talagalay aasaasihii muasasada khaliifiya kulan qado ah iyo isxuguraysi dheer oo ay dadka deegaanka wada yeesheen wafdigani kadib waxa ay u ambaxeen magaalada dhubay oo horay ay ka yimaadeen maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam tabcan alyowm taariikh 27/6 zaarana wafd muasasat sheekh khaliifa lilacmaal alinsaaniya watama alliqaa bisultaan saciid cabdisalaam sultaan maxmuud cali shire fi madiinat baran watama alliqaa maca alacyaan wa qaadat alqabaa'il والآن هذا هدية مرسلة للشيخ محمد زايد آل نهيان أبو خالد مرسلة من قبيلة المرسنجلي وسلطانها السلطان سعيد أسأل الله تبارك وتعالى أن يتقبل منا الشيخ هذه الهدية وأن تكون يعني معلم للصداقة والمحبة الدائم بيننا وبين دولة الإمارات توجه بجزيل الشكر للشعب الصومالي وخصوصا قبيلة المرسنجلي على الاستقبال الحافل اللي استقبلونا فيه ونحن نشكرهم كثير الشكر وهذه العلاقة إن شاء الله أنها مستمرة بين الشعبين الإماراتي والصومالي شكرا سلطان سعيد على الهدية نحن راح نوصلها إلى صاحبها الشيخ محمد زايد آل نهيان وإن شاء الله أنها بادرت خير وعلاقة طيبة وتوطيد علاقة بين الشعبين مشكورين wafdiga inoo timi imaaraadka inooga timi oo maanta halkan aan ku soo dhoweynayna airbootka aad baan usoo dhoweynaynaa booqashada inoogu yimaadeenna waa ku mahadsan yihiin waxaan leenahay meeshani waa gurigiini oo kale soo dhowaada waadin soo dhoweynaynaa imaanshaha wafdigan ayaa kusoo beegmaya xilli labada waddan ay xiriirkoodu muddooyinkan xumaanayay balse tan ayaa ka dhigan in ay soo nooleynayaan xiriirka labada waddan cali dhoolayare rtn qardho